شلی گلینکی دنبه حلی الاساکه ایدن که قرنکا صاحب دا عالمیگه یکی سیاش دگانکا وحی جلبه و دگان ملیشیات قواریج اح او قیاستی لبا بقل کرو دافی وحان ایدن حقی جنینا ایمیدد که داو قواریج تاو حلکا سیداتسنی های سیدو کنل البربوری وحکستا او ساند ایدن او حلکا سیکو دیارسن ایان کو ویر اما اکوبان سیاست که دحرادین ای حلگان که حق اح دلکا لگو دفاع ایو لگون حرین ایو وحان نو شیگینا این نوقتی گاسی ان لجوگین اینا لگود بونتا اینا کسو بیران دگال که سعوده اما با ایتاگیران ایدن که قرن که گی سیاش دفاع شعب که یو صاحب دا عالمی گاه وحای ساعده یو گودن بیه هلگل علوس او ملیتری ای کسم ایین قیبو کمی دا دلکا وحای اینا کسو هوین گولو ووین او فرحت گرین ایا شعب که سومالیت قرن مدا یو دولن مدا اینا وحوین نو احمانتا ارورتی هر ایساکا ciidan ka xogga dalka Soomaaliya oo kaashanay ciidanka galmudug iyo shacabka galmudug ee go'aansadeen qawaarishta iska dulqaadaan waxay howlgalo guuleystay ka sameeyeen magaalooyinka Bacadweyn, Qaycad iyo deegaan hoostaga magaalada Amaara oo dhexeya Amaara iyo Qodqod. Inta lagu guda jiray howlgalada ciidamadu waxay dagaal toos ah la galeen maleeshiyaadka qawaarishta, nasiib wanaagna qawaarishta ama cadawga halkaasi waa lagu jabiyay waxaana la gaarsiiyay qasaare ballaaran oo dowladda dib ka soo sheegi doonto faahfaahinteeda. Goobaha muhiimka ah ee rabna inaan shacabka la wadaagnay cadawga awood military looga saaray waxaa ka mid ah magaalooyinka Bacadweyn, Qaycad, Shabeello, Xindhibi, Galxagare, Huldonyaale, Sargo, Qodqod iyo Amaara. Waxaa kaloo aan doonaynaa maanta inaan idinla wadaagno amaba shacabka Soomaaliyeed la wadaagno jabka qawaarishta shalay lagu gaarsiiyo deegaanka Qodqod markii ciidanka geesiyaasha ay u daateen meel saldhiga muhiim ah u ahayd cadawga. Inta la og yahay in ka badan 30 qawaarij ah ayaa lagu dilay howlgalkaasi, meedadkoodana waxay uga carareen goobtaasi. Waxaa suura gashay in goobta dagaalka lagu gubo 4 gaari oo cadawgu ay lahaayeen, halka gacanta looga dhigay 2 gaari oo nooca dagaalka ah. Dhanka kale, waxaan idin la wadaagaynaa deegaanada Awbaale iyo Cidciid oo ku yaalla jiinka webiga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle in howlgal military waqti dheer qaatay oo halkaasi weli ka socdo. Shalay gelinkii dambe xalay ilaasaake ciidanka qaranka saaxiibada caalamiga ah iyo geesiyaasha deegaanka waxay jilbaha u dhigeen maleeshiyaad qawaarij ah oo qiyaastii 200 kor u dhaafay, kuwaas oo la rumaysan yahay inay doonayeen inay si qarsoodi halkaasi isugu soo abaabulaan oo ay ka soo qaadaan weeraro ay shacabka ku waxyeelaynayaan. Sirdoonka qaranka oo helay xogta qawaarijtan ayaa suura geliyay in lagu gumaado saacado badan godadkii iyo hawdkii ay ku dhumaaleysanayeen. Waxaan idin xaqiijinaynaa in meedadka dhaawac qawaarishta uu halkaasi daadsan yahay, sidoo kale la burburiyay wax kasta oo saanad ciidan ah oo halkaasi ku diyaarsanayeen. Inkastoo howlgalkaas uu weli socdo, haddana dowladda war rasmi ah ayay ka soo saari doontaa marka la soo afjaro xubnaha qawaarishta ee afar kutiriska ee ku haray deegaanada Cidciid iyo Awbaale ee hadda howlgalku ka socdo. ugu dambeyntii waxaan mar kale boogaadinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee sida hagaar la'aanta ugu istaagay taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee cadawga baxsanaya. Mar kale aan xusuusino kuwa yar ama kooban ee siyaasad ka dhexraadinaya halganka xaqa ah ee dalka lagu difaacayo laguna xoreynayo. Waxaan u sheegaynaa in waqtigaasi aan la joogin, ayna la gudboon tahay inay ku soo biiraan dagaalka socda amaba ay taageeraan si loogu unko mustaqbal cusub oo Soomaaliya leedahay. Waa mahadsantihiin. Mariyan maxaa rabtaa? Hayaa waa bilaabata, ma diyaar baa raashinka? Maba karin. Macbuudko maxaad ka wadaa? Maba lay jeclee. Ee fasir. Ma rabtidno? Oh, haddan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeena. Kuma garan. Marwa waa xarunta kaliya ee ka dhabayn karta riyadeena. Afkaaga caana qabow lagu qabay.